kulan waxaan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta joogtaan iyo silba noo daawanaysaan ku soo dhawaada mar kale iyo muuqaal qurux badan halkan waa Caga Dahab Show. Waa ku dhowahay YouTube kayga maasha Allah. Welcome ku soo dhawaa saaxiib Caga Dahab Show. Waa ku dhowahay maasha Allah waa ku dhowahay. Maanta waxaan joognaa beerta nabadda quruxdan waa beerta nabadda halkan waa beerta nabadda baashaalka waa beerta nabadda waa u jeedin Caga Dahab oo hee. kala kacsan oo timaha ta soo dirsaa walaal kadib ma quruxna kuu jaraneyo bismillaah kharashaa ku baxay dhar doora ku bixin maaynaa kharashaa ku baxay Caga Dahab aad baa u mahadsantahay markii hore soo dhow Caga Dahab soo dhow waa soo dhowahay Caga Dahab show waan ku dhowahay maasha Allah asxaabtaada quruxda markii uu horeeyay waxa idin ka cusaneynaa mar labaad mar saddexaad mar afaraad channel-kan subscribe in saartaan like share comment aad ka bixisaan badbaado show-na aad isna subscribe like share asartaan sidoo kale diinu show aad kala kacsaan waa badbaado show waa diinu show Caga Dahab show youtube-daas waa in la kala kaciyaa sidoo kale waxaa jirta gabadha walaasheen ah waa Nasr Xuseen official iyadana gabadhaas waa garoolaasheen ah halo yaaco saara waad maasantiin halkaan waxaan rabaa inaan maanta kaga mahadceliyo tiimka Caga Dahab show ku xidhan waad maasantihiin tiim kale waxaa jira nagu soo biiray oo idinka kulay ina ogeyn laakiin haddana waa inaad ii sheego waxaan dabgeyn tiimka nagu soo kordhay waa tiimka ku xidhan Lee Life Media iyaguna waxaa leeyahay Lee Life Media way maasan yihiin Lee Life Media tiimka ku xidhan waxay dadaal dheeraad ah ku bixiyeen oo ay juhdi ku bixiyeen sidii aan shuruudaha koowaad u buuxin lahayn way mahadsan yihiin muddo 49 gudahood waxay nagu siiyeen subscribe aan yareen bay na gaarsiiyeen way mahadsan yihiin tiimkaas waxaan leeyahay soo dhawaada in alaale inta naga soo raaday YouTube-ka lay live waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhawaada taladiinana waan qaadan doonaa waan akhriyay commentiidiin waan akhriyay ma idin moogaay waan qaadan doonaa talada insha Allah taala waxa uu badan baa ka bedeli doonaa saddex qof ayaa waxa soo tiray Caga Dahab heesaha ka daa waa saaway waa arki doonaa shuur aan u fariisineyna waa loo fariisanaaya go'aanadiina waan qaadanayna waxaan filayaa shuruud koowaad aan buuxinay talabaad iyo tan saddexaad iyo tan afraad sida aan ku buuxilayn inaa u sare istaagtaan run ahaantii rag waaweyn baa loolan igala dhaxeysa loolan baa rag igala dhaxeeya durdur media baa loolan igala dhaxeeya dugaal media sidoo kale abaha maansan baan rabaa inaan insha Allahu tacaala sanadkan gudihiisa waxaan rabaa insha Allah inaan shuruudda ugu dambeysa 100 kun oo subscribe inaan buuxino 100 kun oo subscribe baan rabnaa inaan buuxino sanadka intuusan dhamaanin hal dadaalo fadhiga laga kaco insha Allahu tacaala waxaan soo wadnaa riwaayado iyo waxyaabaha idinka idin qeyri geliyo maasha Allah idinma moogin Caga Dahab show tiimka ku xidhan waa dadaasheen soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahadcelin ay mahadcelin tiimka Caga Dahab show tiimka ku xidhan Caga Dahab show waxaan leeyahay soo dhawaada guuleysta hore u socda kala kaca iskala kiciya oo boorka iska jafa sababtoo ah anaga mar walba waxaan taaganahay idinka anaga inaan noo taaganahay sababtoo ah meeshaan maanta aad keenay $10 lacag aad soo baxday ciyaar ku jirtay lacag aan baa ku daawanaysay idinka leh video fiiri waxa ka daran kow xafada la soo baxaa qarash la soo galaa beerta la imaana qarash kale la galaa beerta lacag markii la laabana qarash la galaa diitana sii dhiman maxaa la qurxinta sii dhiman nationalka sii dhiman safeguard internet sii dhiman waxa soo dhan waxa waa qarash socod waay hadii aad daawo waysan ka horeeyay hadii aad subscribe walaalkeen waxa uu ah hadii aad sameey waysan ka waran like share iyo comment walaalkeen waxa uu ah hadii aad sameey waysan ka waran warnimo iskala kiciya oo iskala kiciya oo iskala kiciya anagana nakala kiciya oo nakala kiciya oo nakala kiciya maasha Allah Caga Dahab kor ha loo qaado asnana ninkaan hadii aad maad kor qaadaan biri cagis waxa dhayman iyo dahab ku jiro ina hadii aad galkii waysan wixii soo haysan hadii bulsho baraq soo dhigtaan waxa kala soo baxayna marka ninka ha lagu yaaco hal kala kici arkas la geysta madaha la geeyay aad ka laga sara mareeyay fursad caafimaad oo dalka Jarmalka helay insha Allah dahabkan waa la soo bixinaa zaabti balaayiin ka soo bixin maasha lacag dahabkaas waa la soo bixin doonaa la yiraahdo ko qofku u horta anoo la qaadan horta ciyaar ku jiraan xaq weyn aqulay aniga horta waxa badan aan qaadanaa marka inaga waxba aan kasoo gaara maasha Allah sidoo kale waxaan rabaa inaad mar labaad aan ku celiyo mataanaha boobe tiimka Caga Show waa badbaado show waa diin show waa Caga Dahab show yaa la kala reebay hal wada hal labada hawada hal marsiye aad kala sara maray waayada waa soo wadnaa biir biir anaga marhamno biir biir yaa iska dhigin hal iska la kaayo ah fubaada sax waa soo walaalkan u sheeg waa la soo wadaa challenge ayaa la soo wadaa barankii ayaa la soo wadaa wax walba idinka idin anfacaayo
idin madad daalinaayo idin qosolna insha Allah waa la iimaane wali meel qurux badan goob qurux badan soo duwaynaanayo inbaanteen intaas oo waxaan u sameeyayna waa idinka madaxiin insha Allah mar waata waxa aad rabnaa hadu Ilaahay yiraado Jowhar gobolka Shabeelada dhexe yaan barnaamijis sida ugu soo dirleen falkeeda galeena Jowhar oo dalxiis loo dagiyo dalxiis oo beero dadu ayaa baxayo intu darare maalkeen Jowhar uu aad doonaa insha Allah barnaamijyada xisbiga ayuu geynaynaa Jowhar waa lugu hayaa marka Jowhar laada Jowhar macna aad riwaayada ka soo diraa insha Allah taala barnaamij xisbiga aad u soo dir waayna commentiidina waa akhriinaa duu Ilaahay yiraado bisha shanaad in la intaan la gaarin ka hor baarnaa inaan baxno mid kale wuxuu ku tartami rabaa maamulka gobolka Shabeelaha hoos xubin kamid ayuu u tartami rabaa yaa gudoomiya xildhibaan hir shabeel ayuu u tartami rabaa ninkan wuxuu ku soo jeedaa beesha gaal jacel insha Allah taala waxaan si baahin go'de aray xaal waxa uu tartamaa gudoomiyaha baarlamaanka hir shabeel gudoomiyaha baarlamaanka haddana waxaan aanaa gudoomiyaha guud ee youtuberrada muqdisho may taas adaa isku magacaabay gudoomiyaha youtuberrada adaa isku magacaabay horta hadda gudoomiyaha youtuberrada Soomaaliyeen reer muqdisho waaye haddana wuxuu u tartami rabaa xildhibaan gobolka hir shabeel meelahay oo tartamaa rabaa insha Allah soo xilbaan arnaa inuu fiidiyowyo caalami ah idin soo diro insha Allah taala u leedahay dulkaaga hooyo haybad waxaad u leedahay dulkaaga hooyo wana lama huraane agar lee wax ugu qabo wana lama huraane agar lee wax ugu qabo waad maasantiin daawashada fiidiyowgan waa ku maasantiin waa caagdaha oo idin leh tan iyo kulanti dambe waa oo xiiso leh oo kanaado